السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ما عنده وضيال كسر دواذا برامج كتحرع وركا وهذا يكلات كذا وطن تلفزيون كسم نيوز تي في حرمته وكل يوم موجود الشق وضب بذا برنامج كات كذا عنده طن وحان قيب كا dad ki ugu tirada badnaa ee u geeriyooda covid 19 ayaa laga soo calaamadeeyay magaalada cadaado ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan idin haynaa wareysiyo iyo warbixino la xiriira wararkii ugu dambeeyay ee magaalada cadaado. Ciidamada amaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen hawlgal Muqdisho ay ka sameeyeen qamri la sheegay in lagu iibinayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin ka tirsan baaxadda garsoorka oo goobjoog u ahaa goob fagaare ah oo qamriga lagu gubayay ayaanu idinkaga haynaa wareysiyo iyo warbixin la xiriirta arrinta. Wasiirka amniga ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay ku guuleysatay qaadida isbaariyooyin yaalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wareysi arrintaa ku aadan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Kiisa sor leh oo la xiriira covid 19 ayay shaacisay dowladda Soomaaliya in laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay in kiisa sor leh oo la xiriira covid 19 laga helay deegaanadeeda, halka dad hor lehna ay u geeriyoodeen covid 19 gudaha Soomaaliland. Wadooyin muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka oo Muqdisho ku yaalla ayaa qaarkood waxa ay yihiin kuwa lagu gooyay dhagaxaan, waxaana arrinta ay sababtay xirnaashaha ama in Muqdisho ay ka dhacaan shilalka. Sababtaas ayay wadayaasha gaadiidka iyo khubaro kala duwan oo aan la kulanay waxay inoogu sheegeen in wadooyinka la wada isticmaalo ay yihiin kuba aad u ciriiri ah shilalka, gaadiidkana aad ay u tiro bateen. Waxaan idiin haynaa qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo xiran oo aanu booqanay oo warbixino aan idinkaga diyaarinay, iyo qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee Muqdisho oo arrintaa aanu ku xog wareysanay. Magaalada Qardho waxaa ku geeriyooday Cabdi Cabdulla Siciid Jinni Boqor oo xeel kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii dalka isaga dambeeyey. Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka tacsiyeen gaaridii ku timi marxuum Cabdi Cabdulla Siciid Jinni Boqor. Xiisadda u dhaxaysa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa cirka isku sii sareertay qaybo kala duwan oo ka tirsan bulshada ku nool gobollada Sool Sanaag iyo qaybo ka tirsan Puntland ayaa siyaabo kala duwan arrintaa uga hadlay. Warbixino iyo wareysiyo la xiriira halka uu marayo khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa barnaamijka ayaad iyana kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo qodobada kale ee soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro. U diyaar garooba. Hawlaha arlada haddii lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo. Ay furanle idinkuma arkaysin ehela sheego. Ay furanle idinkuma arkaysin ila adeerko. Ay furanle idinkuma arkaysin ila adeerko. Min kutaday eeb qadihoyu.
tirada badnaa ee u geeriyooda COVID-19 ayaa saacadihii la soo dhaafay waxaa laga calaamadeeyay magaalada Cadaado oo xarun u ah baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda caafimaadka ee Cadaado iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa gaaray magaaladaas, waxaana saacadihii la soo dhaafay la gaarsiinayay gurmadyo kala duwan. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Cadaado ayaa waxa ay ka hadleen kiisaska la xiriira COVID-19 ee laga soo calaamadeeyay saacadihii u dambeeyey magaaladaas. Waxaan rabnaa inaan la socodsiino xaaladaha cusub ee soo kordhay. Hore waxaan u haynay 23-kii ED koowaad ee soonka ilaa iyo shalay oo ahayd bishu 26-kii waxaan u haynay 6 qofood ayaan u haynay. Maanta 27-kan waxaa kusoo koray 2 qofood, qof ka midi waa rag, qof ka midihiina waa dumar. Qofka ragga da'diisu waa 91, qofka dumarka da'diisuna waa 69 sano. Labadooduba jirooyin hore way lahaayeen, laakiin saacadda ilaa 9-kii subaxnimo saakay ayuu qofkii ugu dambeeyey baxay. Labadooduna waxay ku wada dhinteen degmada Cadaado, magaalada Cadaado ayay ku wada dhinteen. Xaaladaha kale soo korona wayn la socodsii doonaa insha allahu tacaala. Hadda arrinta halkaas inoo maraysa insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inay ilaahay naga yasiri doono noona yaraa doonto insha allahu tacaala. Dadaal badan iyo hawlo badanna waa lagu jiraa in laga guuleysta, rajaynayaa insha allahu tacaala. Haddaba sida hore aan u sheegnay, kiisas la xiriira COVID-19 ayaa laga soo calaamadeeyay saacadihii u dambeeyay magaalada Cadaado, waxaana isa soo tarayay dadka la sheegay in COVID-19 ay u geeriyoodeen ee magaalada Cadaado. Qadka taleefanka waxaa si toosa ugu jira wariyaha iyaga magaalada Cadaado, Cumar Suxaifa. Cumar, sida aan daawanaynay muuqaalkii horaba, waaxda caafimaadka ee magaalada Cadaado iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku waxay ka dhawaajiyeen in kiisaskii ugu badnaa ee COVID-19 laga calaamadeeyay magaalada Cadaado. Xogta la xiriirta arrimahaas ee aad ka hayso magaalada aad ku sugan tahay maxay tahay? Dadku se waa sidee xaaladooda? Feejignaanta iyo talooyinka caafimaadka ma qaateen? ana xasan oo xaaladda caafimaad ee magaalada Cadaado guud ahaan xilligan waa mid aad u liidata, waxaana xilligana cudurku oo farabana ayaa bulshada ku nool magaalada Cadaado. Ana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Cadaado waxaa cudurka coronavirus uu geeriyooday ku dhawaad 8 ruux, halka 31 kale oo dad ah ay la xanuunsanayaan xilligaasi, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad sida ay ii sheegeen ay tahay mid aad u liidata. Dhaqaatiirta ana guud ahaana bulshada magaalada Cadaado waxaa xilligan haystata cabsi weyna, maadaama aan aysan haysana qalabkii aan cudurkan lagula dagaalami lahaa sida baalkii la yiraahdo, aan ogsajiinka iyo qalabkii kale ee loogu talagalay cudurka COVID-19. Ana wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug shalay magaalada Cadaado ayuu safar dhanka dhulka ku yimid si ugu furgalo xaaladda caafimaad ee magaalada Cadaado oo haatana mid ka sii daraysa. Waxa uu wasiir dowluhu ana ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado iyo goobta loogu talagalay in dadka lagu karantiilo cudurkani uu soo rito. Ana waa gartay waxaa jirtay warar kale oo sheegayay in gurmad caafimaad oo ka yimid dowladda iyo Galmudug Cadaado ay soo gaareen. Ana xasan oo aad iyo aad umahadsan tahay. Ana waxa gurmad caafimaad oo xilligan soo gaaray ana magaalada Cadaado oo loogu talagalay cudurka COVID-19 haba yaraatee ma jiraan, waxaana xilligan ka sii daraysa xaaladda caafimaad. Saacadahana waxaa la sheegayaa dad cusub oo kusoo kordhaya ana xaaladaha horey u yaalay isbitaalka, waana mid ka sii daraysa. Warar gordhow aan helay waxay sheegayaan in 2 qof oo cusub ay isbitaalka ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19. Waa gartay wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada. Wasiiradii ma weli waxay ku sugan yihiin magaalada? Ana xasano wasiiradii weli ma ku sugna magaalada, hadda safar kale ayay deegaano kale ugu baxeen. Ana hadda xaaladda guud ee magaalada dhanka caafimaadka markii loo eego waa mid cabsi weyna wajahaysa. Xilligana dadku qaarkood waxa ay ku dhaqaaqeen ama u hoggaansameen talooyinka caafimaad, waxaa magaalada ana si weyna looga dareemayaa ana sida dadka looga wacyigelinayo sidii looga hortagi lahaa cudurkan amaba dad badan oo ku dhaca uga baaqsan lahaayeen. Marka ana xilligan magaalada waxaa laga dareemayaa ana sid
si bulshada laga wacyigelinayo waa taasina waa mid aad iyo aad bulshada muhiim ugu ah. qaarkoodna waxaa markaad magaalada iyo goobaha kale ee dadku ku kulmaan aad marayso waxaad arkaysaa in qaarkood aysan u hoggaansamay amaradaasi, taasi oo sabab u noqon karta in cudurkani uu sii baho. amar dhowaan kasoo baxay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Toosoole waxaa dhammaan lagu xirayaa goobaha dadka ay ku kulmaan sida maqaaxiyaha, jidada iyo goobaha kale oo waaweyn. amaradaasi ilaa iyo hadda ma ahan kuwa ka dhaqan galay magaalada Cadaado. aad buu umaadsan yahay daawadayaalkaasi. waxa uu ahaa wariyaha iyaga Cumar Suxiifa oo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira COVID-19 iyo saameyntiisa magaalada Cadaado inooga warbixinayay. wixii warar ah ee kusoo kordha waxaanu dib kala xiriiri doonaa wariyaheenna. aad baad umaadsan tahay Cumar. iminkana Muqdisho, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen qamri la sheegay in lagu iibinayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. haddaba wariyaasha telefishinka Som News ee goobta ku sugnaa waxaa qayb ka ah maxaa Cabdi Cismaan Faradheere. Faradheere, waxaad warbixin guud inaga siisaa qamrigan halka laga keenay, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee goobtii lagu gubayay ku sugnaad ee aad la kulantay wixii ay kuu sheegeen. halkan hadda aan ku sugannahay waa gudaha dekedda ee magaalada Muqdisho. ciidamada booliska ee saldhigga dekedda ee magaalada Muqdisho waxa ay gacanta ku dhigeen kontaynerkan oo isugu jira khamri iyo waxyaabaha dhacay, waxaana ay maxkamadda gobolka Banaadir ay amar ku bixisay in la gubo khamrigaas. goobta khamriga lagu gubayay oo ahayd xeebta Liido oo ay goobjoog ka ahaayeen xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhamma Sadiiq Aadan Cali, ugu horeyna xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa waxa uu goobta ka sheegay in uu diinta Islaamku ay xaaraantimaysay in khamriga la cabo, sidaa darteedna dalka Soomaaliyana uu mamnuuc ka yahay. aan joogno iskool bluesiya lagu fulinayaa gubitaan cagaab dhacday iyo khamro laga soo dejiyey dekedda magaalada Xamar. si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka, gaar ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa xaaraam ku ah isticmaalida cabida iyo isticmaalida oo nooc kastaba ah in geyiga Soomaaliyeed lagu isticmaalo khamro. waxayna shareecada Islaamku, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka Kariimka, ku cad aayado xarimahaya. haddaan soo qaadano aayadahaas waxaa ka mid ah yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru wal azzaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. sidoo kale waxaa qaanuunka dalka ku cad inaan geyiga Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed lagu isticmaali karin khamro. guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa isna dhankiisa ka hadlay. aad ugu mahadcelinayaa taliska booliska Soomaaliyeed iyo xeerlaalinta iyo saldhigga dekedda iyo saldhigga Xamar Jajab oo maanta sidaad arkaysaan ku guuleystay khamrigan tirada badan oo 500 ka badan iyo 180 ka badan kartoon oo hanjaa oo dhacay oo dalkan lagu halaagi lahaa magaalada Muqdisho inay ku guuleysteen inay soo qabtaan, oo runtii khatar badanna ahay. runtii waxaan dareemayaa booliska Soomaaliya, gaar ahaan booliska hadda ka shaqeynaya dekedda iyo saldhigga Xamar Jajab, in shaqo qurux badan ay qabteen, ay ku ammaan yihiin saraakiishaas ku magacaaban labada saldhig. shaqada quruxda badan ay qabteen dadka ganacsatada ah
إلهي حولها سي حوله هذا ربا إن أي أمد كهلا جان محلنا كجوجا وحن رجينا يا إن حرالنتي أنا لجوجت أيجنا شرعي لو فجند أنا قفك تستوى جنا ستة دل كان لبعت هذا هي ستة ماشي وكيف جرمن لها وكيف جرجاري لها أوح أمد أنفع وكين لها صح ما إنه كانوا دراجة استريد بدن أو ودن كلا سوق ليو كنت وحن رجينا جنا ستة كلا كهولنا إني وحن سوق ليه إني كجوجسن دونان عد وليبا أو qatartan maanta arkayso oo ay ku guuleysatay hay'adda amniga ee booliska iyo afayanka ciidanka booliska Soomaaliya dhamme Saadiq Aadan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay sida lagu soo qabtay waxana uu tirada khamriga ku sheegay 500 oo karton iyo sidoo kale waxyaabo macmacaanka oo iyaguna dheedkoodu dhacay ee hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo ka hol jira hol maalmoodkeedii caadiga ahaa ayay 28kii bishii Maarso waxay gacanta ku soo dhigeen agab kan oo dalka la soo gelin rabay waxa kale too la jira oo aad dhinaca kale iyadana arki doontaan hadda meesha aan ku gubeyna 183 karton oo ay ku jirto xanja dhacday waxa xusid mudan agabkaas wuxuu dalka soo galay 28kii bishii Maarso waxaana dhacay 9kii bishii Abriil taasoo micneedu tahay 10 cisho gudahood soo dhicitaankiisa 10 cisho ka dhiman tahay ayaa dalka la soo geliyay si shuruuc dalka u yaala ay qabaan lix bilood ka yar hadii ay ka dhiman tahay shayga inuu dhacayo lama soo gelin karo dalka oo lama keenin karo lagama ganacsan karo agabkaas aan idin sheegna waa 500 oo karton oo qamri ah iyo 183 karton oo xanja ah oo ayadana dhacday hawlkaas waxaa qabtay hawshaas waxaa qabtay saliga booliska takada magaalada Muqdisho hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajib guud la wadaaga ciidanka booliska Soomaaliyeed waajibaadkiisu yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta sidaas oo kale hoggaanka ilaalinta canshuuraha wuxuu qas u sii leeyahay dabagalka iyo ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka iyo isla markaasna in aan waxyaabo sharciga lid ku ah dalka la soo gelinin ugu dambeyn general Hassan Bariise oo ah hoggaanka canshuuraha booliska ayaa amray in dab la qabsiyo ugu dambeyn aad ula socoteen khamrigan fasahada oo loogu talagalay in dadka lagu dhibaateeyo maanta waxa aad aragtaan anoo maalinta hore idin sheegnay in baaritaanku uu socdo aan laga hor dhacayn xukunkiyaa ku dhacay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta go'aankii soo saareen lagu burburinayo muddo badan aan ka digaynay in ganacsiga qofka Soomaaliga ee ganacsatada ah uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaal ah waxna ugu gato dadkana uga gato muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa ciidanka booliska Soomaaliya waxa ay ku hawlanaayeen sidii ay uga hortagi lahaayeen waxyaabaha amaanka dooriyo oo la soo geliyo Soomaaliya oo uu ka mid yahay khamriga wasaaradda ganacsiga ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa horay waxay u ansixisay sharciga kontroolka waxyaabaha dhacay ee dalka la soo gelinayo tan ayaa qayb ka qaadanaysa in sharciga ay wasaaraddu ay qaadatay maxamed abdu ismaan maxamed faradheere somni yustifi dekedda weyn ee magaalada muqdisho waagaag daawadayaal halka aan kaga nimaano warbixinta la xiriirtay qamri goob fagaar ah maanta muqdisho lagu gubay hawlaha arlada dilagu aamino umma dao sabeeyo adeega lagaadiyo xirnaashaha wadooyinka muqdisho waxa ay sababeen in dadka iyo gaadiidka ay wada isticmaalaan wadooyin farakotiris ah oo ku yaala gudaha magaalada muqdisho wadayaasha gaadiidka iyo dadweynaha waxa ay sheegayaan in shilalka gaadiidka ee soo noqnoqday iyo tirada dhimashada ee sii kordhaysaba sabab ay u tahay in wadooyin farakotiris ah dadka iyo gaadiidkuba ay wada isticmaalaan xirnaashaha wadooyinkan arrintaas sabab ay u tahay in ka badan 14 ruux ayaa shil ugu geeriyootay habeenkii xalay ahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho hadaba goobtii shilka uu ka dhacay waxaa gaaray wariyaha ka tirsan telefishinka Som News TV waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah dadkii goobjooga uu ahaa sidoo kale waxa ay wareysteen wadayaasha gaadiidka oo ka warbixiyay waxyaabaha soo celceliyay shilalkan soo noqnoqday ee ka dhaca wadooyinka waaweyn ee Muqdisho
magaalada tan muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku soo badanaya xariiriga gawaarida ay wuliba shilalka isdaba jooga ay ku geeriyoonayaan dadka shacabka shil xalafiidkii ka dhacay isgooyska holwadaag ee gobolka Banaadir ka uu sababay hagaarina taray ah ayaa waxaa la xaqiijiyay in ku geeriyoodeen dad kor dhaafaya 14 ruux tirintaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray shilalka isdaba jooga ee ka dhacay muqdisho ayaa dadka shacabka waxay u sababayaan wadooyinka waaweyn oo intooda badan burbursan iyo kuwa dawladda ay ku xirta dhagxaan waxayna sidoo kale tilmaamayaan dadka shacabka in ciidamada taraafikada ah loogu talagalay in gawaaridii kala hagaan aan lagu arkaynin isgooyshada waaweyn ee gobolka Banaadir waa kuwana qaar ka mid ah dadka shacabka oo la xaqaaday mikrofoonka TV-ga Som News oo sharaxaya waxa kalifay shilalkan iyo sida looga bixi karo waxaan jeclaanahay insha Allah in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha duqo magaalada Muqdisho qof magma la wadada inay saan wax leysan tahay waa wadada wadadan waxaan jirtay waxa jira wado istaraatiiji ah oo gaashaan dhiga ilaa ay wax isku xiri jirtay guriga shaqaalaha ilaa ceelgaab biyala nuusa raa jiray hadda waxyaalihii oo dhan lama hayo marka dowladda waxa ka codsanaynaa inay wadadan oo dhisto waa qodob kale oo waxa ka codsanaynaa ciidda warta tagto makiinada lagu soo riixayo lagu carfuxinayo in wadadan loogu dhaafo waa qodob kale booyadaha biyaha dhaaminayo booyadaha marka biyaha kusoo qaadaan warta waxay sameeyaan xaafadaha ay ku furaan biyaha wasaqday soo qaadaan marna waxay geeyaan iskool guddisiyo marka waxaan jeclaan lahayn biyaha wasaqda ee booyadaha soo saarayaan xaafadaha dhexdooda ay ku shubayaan inay naga dhaafaan shilalka magaalada kusoo batay maxaa soo baxsaday waa joog hore ayaa wallaahi dooyinka burbursan koleebo waa ciriiriga ka jira magaalada xagga wadooyinka iyo saasaan anigu isleeyahay hadduu arrimo marka dowladda waxaan u sheegaynaa insha allah inta ka shaqeyso anaga aan arayno madaxweynaha ra-iisul wasaaraha duqa magaalada muqdisho iyo amniga qof kaloo aniga wasaarada arrimaha dunida shaqeynaysa maarkin waxyaala kala sheeganaa maarkin intaasaan arkaa badanaa oo raadiyaasha badanaa imbidiyaasha aan ka maqlaa marka intaas waxaan gaarsiinaynaa insha allah inta waqtigooda ka harsan inay noogu faaideeyaan inay noo sameeyaan wadadan la helaad ka juuyo si oo blkn hore noogu soo celin lahayn in amangareysiga nalagu raro loo celiyo meeshiisa hore waagi hore nuurbidaar wadooyinka waxaa macnaha shilalka iyo jaamka iyo keenaya baawurta waaweyn oo dekadaha ka soo baxaya sida tareelayaasha oo habeenkii loogu talagalay inay socdaan ayaa maalintii socda qayb waa aragteen oo dhagaxaan iyo waxbaa ku xiran qayb maaragtay waa iska jaam oo maaragtay ii sheeg meelihii yarka hawla marayay ayaa baawurtan waa isugu yimaadeen kuwa waaweynaa kuwa yareraa bajaajyadii magaaladii marka waxay noqotay iyada dhanba jaam waxaa ficnaa lahayd in maaragtay ii sheeg laga shaqeeyo waxa waaye jaamka iyo shilalka hadda waad maqasheen 13 ruux ayaa ku dhimatay gaari weyn oo natareya oo ka soo tegay meesha la yidhaah dalcadda ka yimid hurmud dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa sababaya wadooyinka waaye jaam ka jira iyo kuwa xiran iyo baawuurta waaweyn oo maaragtay ii sheeg ka soo baxaya dekada in ay ahaa wadooyinka jaban oo sida maaragtay hadda roobabkii da oo kale wadooyin badanay dhibaateeyeen oo maaragtay ii sheeg la mari jiray oo googo-ay xaafadaha baawuurtu maraan iyo bajaajyada awalna gaadiidka waaweyn awal meelaha ka xiranaa kuwa dekada sidoo kale jaamka qayba ka yihiin meelaha qaarkood amni ahaana dhagaxaan loo dhigo waa aragteen ayagana qayba ka yihiin marka waxaa dhibkaas aad iyo aad wadooyinkii wada furnayn oo wada obin ahayn iyo ayagii oo maaragtay ii sheeg jaam ka jiro ayagii oo baawurta waaweyn oo dekadda habeenkii loogu talagala maalinta ay socdaan wixii dhammaa isku jaam garaysan iyo horta shilalka magaalada waxaa badiyaa aaminsanahay wadooyinkii oo xirmay iyo baawurtii oo saa'id u soo badatay magaalada muqdisho iyo maalmahan oo haddeertaan maalmo ciid la galay jaamka hadda galna mootaala wada aniga laba saaca koorsadii wadaa waxaana keenayo sawaxanka magaalada ka jiro wallaahi horta maalinta intaa socdo intaa mooto ama baawur isku dhacay a arko ma yaro kana hadda inoogu weyn oo 16 qof xaalay ku dhimatay waxaasna waa waxa waxaa keeni karo jaamka ka jira magaalada iyo dowladdii oo taraafikadii aan si fiican u shaqaynin wallaahi waxaa looga bixi karaa in la sameeyo wacyigelin badan sida hadda in dowladda ay sameedo wadooyinka hadda isgooyska oo baawurka shil ku dhacay isgoys oo jaam badan waaye taraafik la keeno oo dadka kala hagaan iyo wadista baawurta oo la xakameeyo wallaahi waxaa baaq u jeedi lahaa in wadooyinkana nalo dhiso meelaha xiranana laga qaado dhagax ugu yaraan wax oo qabanaayo ma lahan jaamka leh nagu badanaayo dadkeena leh meesha ku baaba'aya leh
والله شلالكان بدن وحياه بدن عصابين عيو روبكي جوجو أو حد الدعي وكلا أو ودوين كي أيوة أول بسكا ليتي روبكي الدعي ولا جاي وا إن الصواب أسكنت أو روبكو روب مركو دو ودن كاسكا تقن لام يسمى حوجسنا لا ودوين كي سكبو برسيهين تاس وصواب على لي كرا تذكروا على لي كرا بجاج كي أو ترى ذكبة تعيد نفتي أو النظام لهن أو جام ك أوجسنا وسكا دعي كرتا waxa kale oo loo soo weyn kara maxaa la dhahay ii sheegay baawurta naftigeeda oo sharci kale lahayn oo kale hadii tusaalaan baawurta waaweynka habeen loogu tala galay ma aheen baawurta yarka inay socdaan habeenki oo kale wixii oo marka oo hal waqti isku soo aaday ayaa jaamka dhig kara jaamka wadooyinka iyo waliba shilalka ku soo laabta wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed u soo weynayaan inay tahay gaab iska yimid dhanka dawladda federaalka Soomaaliya maadaama ay sheegayaan in wadooyinkii waaweynaa ay ku xirta dhagxaan halka kuwa kalena intooda badan ay burbursan yihiin sidoo kale waxay sheegayaan shacabka in soo bay u yihiin baawurta xamuulka oo maalintii shaqeeya iyo waliba bajaajta oo si xawla intooda badan ku socota waxaana la sheegayaa waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan in wadooyinka misgooshada ay ka maqan yihiin ciidankii kala hagayay gawaarida ee loo yaqaan taraafikada oo inta badan ka maqan isgooshada magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Kambaale Somnius TV Muqdisho magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaas waxaa saameyn ku yeeshay fatahaad uu ka geystay wabiga Shabeelle qaar ka mid ah dadkii deegaansanaya xaafadahaas ayaa duuleedka magaalada iminka deegaansanaya wariyahayaga Qaalid Maxamed Ismaan ilka Cabsi ayaa iminka qadka taleefanka ku jira oo ku sugan Baladweyne ee Qaalid saameyntii uu ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle ee xaafadaha kala duwan ee Baladweyne si kooban inoogu sharax waa maantaa kaahiye 12kii bishaan ay ahayd markii si rasmi ah fatahaadda sameeyay wabiga Shabeelle oo saameeyay guud ahaan inta badan xaafadaha ka kooban tahay magaalada Baladweyne hawo ugu badnaadaan xaafadaha Booshin iyo waliba Xawsaako way aan saameeyay fatahaadda wabiga Shabeelle sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadda Buurad ee magaalada Baladweyne xilligan awooda ama fatahaadda biyaha wabiga Shabeelle waa yaraadeen laamiga dheer ee xariiriya booska jeenta koodisha iyo gudaha magaalada Baladweyne oo muddo dhowr iyo toban maalmood ah gaadiidkii waxdada ay soo marin maanta gaadiidkii iyo dadkii dadweyne si toos ah ayay isticmaalayaan biyuhu ay ka degan laamiga hase ahaatee wili xaafadaha magaalada waxaa ku jira biyo kasoo fatahay wabiga Shabeelle iyo kuwo kale oo meelaha qaar ee haraadi ku noqday oo ku gadoomay maamulka gobolka iyo waliba madaxda maamulka Shabeelle ku sugan Baladweyne ayaa waxay dadaalka kugu jiraan sidii xaafadaha biyaha ku dodoomay ee wabiga Shabeelle looga saari lahaa loona heli lahaa masooro ka saara biyaha ku gadoomay xaafadaha qaar ee magaalada Baladweyne weli dadkii ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Baladweyne waxay daatan yihiin daafaha magaalada Baladweyne haboo ugu badnaadaan deegaanka ceel jaalle ee dulaadkii magaalada iyo weliba deegaano kale oo ka baxsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka halkaas oo ay dadkii ku haystaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha sida hoy la-aan iyalaan iyo waliba cunto yari iyo sidoo kale caafimaad darro waxaana sidoo kale xasan oo socdaa dadaallo ay wadaan dhaqaatiir isla qaamay iyo maamulka iyo xubnaha ka mid ah golaha wasiirada maamulka iyo Shabeelle ku aadan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caafuqa marka ka noqday dunida ee coronavirus sidii looga wacyigelin lahaa guud ahaan bulshada gobolka Hiiraan maadaama dadka isku dul barakaceen baca ama geedo hoosoomiya dadka badankood ay ku nool yihiin marka la fiiriyo dulmadka sanadkan dadka ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle iyo sanadkii hore ayaa aad u kala duwan oo guddoomiyaha qabanka waxa uu sheegay in haba yaraatay wax dulmad ah aysan ila dadka ka barakacay fatahaadda wabiga Shabeelle ee Baladweyne marka loo fiiriyo fatahaaddii hore iyo gargaaradii ka isbuunaha soo galay taasi waxaa sabab u ah caabuqa coronavirus oo giryaxaanta adduunka kala xiray ayaa sabab u ah sida ay sheegeen maamulka balse waxaa dadku ay rajaynayaa in toddobaadyada ama maalmahan soo aadan ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii maadaama biyihii wabiga Shabeelle ay aad u yaraadeen aad baad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Qaalid Maxamed Ismaan ilka Cabse oo wararkii ugu dambeeyey ee fatahaadda wabiga Shabeelle saameyntiisa ee xaafadaha kala duwan uu ku yeeshay iyo sidoo kale cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo ay ka digeen maamulka gobolka Hiiraan in saameyn uu ku yeesho dadka deegaansanaya duuleedka magaalada Baladweyne inooga warbixinayay wixii warar ah ee arrimaha la xiriira Qaalid dib ayuu inagala wadaagi doonaa haddii Alla idmo.
xawlaha arlada adilagu aamino ummada oo safeediyo adeega lagaadiyo ay furanle edil kuma arkayti ehela sheego ay furanle edil kuma arkayti ila adeerko ay furanle edil kuma arkayti ila adeerko min kutade eb qadiho danka kale dawladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19 laga helay gudaha Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday qaybaha kala duwan ee bulshada inay qaataan talooyinka caafimaadka ee la siinayo, iyadoo sheegtay in muhiim ay tahay in taxaddar ay muujiyaan dadka ku nool gudahan gobollada dalka Soomaaliya. Danka kale dawladdu waxa ay sheegtay inay ballaarinayso goobaha lagu karantiilo dadka uu soo ritay caabuqa faafaha ee COVID-19. Danka Puntland hadaanu eegnana waxaa cirkaas ku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani iyo madaxweyne xigeenkiisa Axmed Karaash. Warar kala duwan iyo xiriir kala duwan oo aan la sameynay mas-uuliyiinta Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxa ay sheegeen in iminka ay socoto waan la xiriirta sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafkaas, halka siyaasiyiinta qaarkood ay muujinayaan isgarab istaag labada dhinac ku aadan iyo xulafaysi, taa oo wararka qaar ay sheegayaan inay sababi karto in labada dhinac ay abaabulaan mooshino la horgeeyo baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, balse mas-uuliyiinta labada dhinac gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo xafiisyadooda aan la xiriirnay waxa ay tilmaameen in lagu guda jiro isla markaana ay socoto sidii lagu xalin lahaa khilaafka soo kala dhex galay ee la xiriira magacaabista iyo xilka qaadista mas-uuliyiinta kala duwan ee heer dowlad goboleed ee Puntland. Waxaana ay sheegeen in halka odayaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin qayb ka ah Puntland ay ku jiraan rajana ay ka qabaan sida hadalka ay u dhigeen in arrinta xal waara laga gaaro. Wafdi uu hoggaaminayo xildhibaan Cabdirsaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Buurhoodle. Soo dhaweyntan ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada, kan gobolka, ciidamada, odayaasha iyo waxgaradka Buurhoodle. Waxaana ugu horreyn halkan ka hadlay duqa degmada Shawr Cabdillaahi iyo guddoomiyaha gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn. waxaana si wada jira ugu dambeyntii uu hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo xildhibaan Cabdirsaaq Maxamed Sahal oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. waxaana uu xildhibaanku ka warbixiyey ujeedada safarkiisa uu ku yimi magaalada Buurhoodle. Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenay xafladan. haynu isugu nimay aynu ku soo dhaweynayno xildhibaankeenna Cabdirsaaq Maxamed Sahal. xildhibaankaas oo runtii maanta aanu in badan sugeynay cuqaal iyo ciidamo iyo gala deegaan iyo dhammaan haweenweynaha degmada Buurhoodle, baaxda saxaafadda intaasoo dhan ay sugeysay, cuqaasha isimada intaasoo dhan ay sugayeen, runtii waxay ahayd arrin aanu ugu yeernay xildhibaanka isaga iyo wasiiradii ka horreeyeyba deegaanka iyo xubnihii golaha deegaanka ay soo dhiseen sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimo kale ma raba inaan ka hordhaco. runtii xildhibaanka waa soo gaadheen gobolka, wasiirro horena ay gobolka horey ugu sugnaayeen guud ahaan shaqooyin kala duwan oo maamulka gobolka iyo looga qaban lahaa horena in loogu marin lahaa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo arrimo guud ahaan la xidhiidha waxqabadka dalka. aad iyo aad bay mahadsan yihiin booqashooyinka kala gedgedisan ee isdaba jooga ay ku imanayaan xildhibaanka ku soo dhowaanada. halkan waxaan ugu dhimid soo dhoweyn keliya aan ugu nimid, wixii kale xildhibaanada waxay wadaan iyo baahida gobolka laga hadlayaa. sidaa uu sheegay xildhibaanku, arrimaha qaarna gadaal baa loo dhigaya, waxaa laga wada hadli doonaa fadhiga xildhibaanada iyo cuqaasha iyo waxgaradka. waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan annagoo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan rag baa jiri
ciidda hore ka dhigay ciidamada ciidda hore hadaan reer buu hadlanahay waxa model nooho noogu horay ciidanka qalabka sida baan markii hore soo dhaweynta koowaad aanu siirna mudnaanta ururada qaybaha kala diwaan bulshada sida golaha deegaanka dhawaan sameysmo isaguna wax qabad u taagan iyo uqaasha iyo wax garadka iyo danigarboodka waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanadayada taraaga noogu yimid soo tacjilay bisha ciidda soo dhawaada waa dalkiinii waa dadkiinii waa dantiinii waxaan leeyahay awalan ilaahay baa mahad iska leh mar labaadna ilaahay baa mahad iska leh mar saddexaadna ilaahay baa mahad iska leh isaga caafimaadka bixiyey nabadgelyadana bixiyey talada bixiyey ina keenay bisha ciideed inaynu kulanno alxamdulilaahi rabbilcaalamiin xanuunka ilaahay inagaga filan ilaahay inooma keeno intuu hayana allah ka qaado waa waqti dambe waan soo koobayaa waxaan leeyahay cabdirasaaqow waxaan ku hayaa ammaan macbuudka ku umay mahad baanu celinayaa madaxda kula socota mahad baanu celinayaa maydhan buu hoodle mahad baanu celinayaa macalinkaagiina mahad baanu celinayaa macbuudka allaambariya marin hagaagsan qaad mudanahan dooranow kiina deeqo noqo dalkiiyo dabadana midkii daadaheeyo noqo duruufahan jooga kii wada daboolo noqo danteennii kala qubnaydka isla doonta noqo diinta sharafteeda iyo daacadnimo ogow dantaad noo hayso weligaa naga dayicin maabacda xildhibaankan iyo waftida uu hogaaminaya aan ku soo dhaweynno madasha tan cuqaasha dhaqanka haweenka ururada dhallinyarada sportiska bada saxaafadda ciidamada amniga inoo qaabilsan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkan ku soo dhaweyno xildhibaan cabdirasaaq maxamed sahal oo ka tirsan xildhibaanada degaan doorashada gobolka cayn guud ahaan oo maanta soo booqday markii ugu horreysay gobolka cayn oaanu filanna insha allahu tacaala marar badanna haddii ilaahay ku idmaayo inuu soo booqashadu ay socon doonto oo waxaana looga baahan yahay dadkana doortay ee gobolkan degan guud ahaan inaanu la qaybsanno wax kasta oo horumarinta dadka shacabka ah runtii aad baan ugu faraxsannahay xildhibaankeennan wuxuu ka mid yahay xildhibaanada noogu da'da yar noogu firinfircoon oo waxqabadkii uu gobolkan waxyaalihii uu qabanayay runtii ama baahiyihii caafimaadka dhinaceed ha ahaato ama waxbarashada ahaato maanta wax la taaban karo cabdisaaq maxamed sahal uu ka qabtay gobolkan guud ahaan gaar ahaan degmada buu hodle runtii bihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa waddiin sal allaahuma calaa sayidina muxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam wabacd marka hore waxaan u mahad celinayaa allah subxaanah wa tacaalaa ina abuurtay madashan inagu kulmiyey marka labaad waxaan u mahad celinayaa eliidka ama indheergaradka goobtan ku sugan ee gobolka cayn caasimaddiisa magaalada buu hoodle oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiintii golaha dhexeed dowladda puntland oo wasiiro iyo xildhibaano leh maamulka degmada iyo gobolka xubnaha xildhibaanada ee golaha deegaanka ee degmada buu hoodle hooyooyinka sharfan dhallinyarada sboortiska cuqaasha iyo samadoonnada ciidamada amniga daraawiishta iyo booliiska ganacsatada shaqaalaha rayidka ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda puntland dhammaantiin waxaan idiin soo jeedinayaa mahad celin ballaadhan soo dhoweynta aad nagu sharafteen waftigan maanta idiin yimid inta haddaan mahad celin kaga baxo waa waqti kulul oo xilli roobaad ah in badanna waa taagnaydeen waadna ku mahadsan tihiin anu waxaan ka yimid caasimaddii puntland ee garowe waxaan u imid sannad iyo badh baan xildhibaanna ahayn deegaankan laga doorto waxaan u nimid wixii noo qabsoomayna inaannu idiin sharaxno wixii aan noo qabsoomin iyo sababahay u qabsoomi waayeenna aannu idiin sheegno meesha loo socdo iyo waxaan higsananno iyo wixii tale iyo tusaale aad idinku nagu biirinaysaanna inaan bulshadeeda la wadaagno ibraahim cabdiqaad jabaan sumnews t v buu hoodle
isla wararkii Puntland ayaanu ku guda jirnaayeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar waxaa ku geeriyooday marxuum Cabdi Cabdulla Saciid Jini Boqor oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka isaga dambeeyay waxaa tacsi arinta ku aadan diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo heer federaal ah dhammaantood waxay u tacsiyeen eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday marxuum Cabdi Cabdulla Saciid Jini Boqor qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug mas'uuliyiinkiisu waxa ay shaaciyeen in dadaallo la doonayo in lagu hakiyo ama lagaga hortago caabuqa faafa ee COVID-19 oo saameyn ba'an ku yeeshay dadka cadaado ay wadaan diyaarad siday gargaarna ay ka degtay magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug sidoo kale mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay socdaan dadaallo ku aadan ka hortagga caabuqa faafa ee COVID-19 kiisas hor leh ayay shaaciyeen in laga helay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhanka Jubbaland hadaanu eegnana mas'uuliyiinta Jubbaland waxa ay sheegayaan in kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19 laga helay gudaha deegaanada Jubbaland waxaana ay sheegeen in dhammaan maamulada deegaanada Jubbaland ay qaadeen tallaabooyin lagaga hortagayo caabuqa faafa ee COVID-19 taa oo ay ugu horreyso bandu laga dhaqangeliyey guud ahaan deegaanada Jubbaland oo ay ugu horreyso magaalada Kismaayo dhanka Soomaaliland haddaanu eegnana wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland waxa ay shaacisay inay wadaan dadaallo ku aadan ka hortagga caabuqa faafa ee COVID-19 balse ay jiraan kiisas hor leh oo la xiriira caabuqaas oo deegaano hor leh oo ka tirsan Soomaaliland laga helay amarro kala duwan ayay soo saareen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland taa oo lagu xakameynayo caabuqa faafa ee COVID-19 mucaaradka Soomaaliland dhankooda waxay ku eedeynayaan xukuumadda uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi inay ka gaabisay wax u qabadka dadka uu soo ritay caabuqa faafa ee COVID-19 waxaana ay tilmaameen ganacsatada iyo shirkadaha ka howlgala deegaanada Soomaaliland dhaqaalihii ay ku deeqeen guddiga ka hortagga caabuqa faafa ee COVID-19 in si wanaagsan aanan loo maareynin ma jirto wax waraha oo dhanka kale kasoo baxay xukuumadda Soomaaliland oo ku aadan eedeymaha loo jeedinayo guddiga ka hortagga caabuqa faafa ee COVID-19 ee hormuudka u yahay madaxweyne xigeenka Soomaaliland guud ahaan barnaamijka inta ayaan ku soo afmaraya inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono sida sirood gali aman Allah hawlaha arlada haddii lagu aamino summa da'u safeediyo adeega arlada diyo ay furan leedil kuma arkayti sehela keego ay furan leedil kuma arkayti ila adeerko ay furan leedil kuma arkayti ila adeerko min kutaday eeb kadiho min kalbaday eeb kadiho